تحفرك برنامج كما ديسن حقوق الأذنها وزارة دعوين كان حقوق بربانية حقوق اللسان كصوت ياريسي إن تحفرك إن كل قيب قاله آدي آد بفرح يقول تهي وبرنامج آدي آد مهم وآه ومد الصومالية لما أنت مارتي وقتي أي كبح اللي هي دي تعديد أذنها لو جيسنا هذا يعني إن كست الدولة الصومالية دي وبرمان كمارتي أنتاس هوري دال بدن وصو جلين دستور كدال كنا وضبط وجوه الرئيو وحكى الله يعني حقوق الأذنها مركا أيضا قد دال كاستان السماعي ودكتهين وحاجرة معركتي لباتوين كان أدل كينا كتاغن وحن قلان هوتي مهد بالله رنسو جيدين يا دولة ده حقا عانتك قيستي سادة سويدان نوروي يو دانمارك سادة وزير كنو شاقي يو هي آد يونسيف أو أيضا نويلغ يدب حقوق ده يالك معركتي يالا ده يو معركتي ويلغ يدب معركتي إن واجبات كيدو يهي وحي بادن أدوين ده كسو قبطي أيضا مهد قاربان جيدين يا مدري علي مروين أني أو كوحالايو مجا غولها شعبك فدرال بارمان فدرال الصوماليات وحن آد وفر حسن هاي قاب كمارتي وزارة أوبلاودي إيو هي هذا حقوق عن تسيي إن يعني لسيو يعني مهمة أوبلا أوبوين أرمى حقوق الأذنها إيو دات كيني مارتي تبردرن سدا حوينك وايلد عرورتا يو دات كنافضة حقوق دودي إن ماركتي يعني أهمها أقول مهم سن أو لغو بالله بهيو يعني وزارة ما دام حكومة هاد بالله وتهي يعني ددال كودي وحيالها أقول مهم سن لقد لغو بريوري تلسيو آدي آد بارنت هذه حكومة حد لينيا وحد أكتهين بارمانك وحكومة دي هي هي أضاها إلالية حقوق الآذنها إيو دادك تبرترن حقوق دوات إن لا إلاليو بارمانك سوماليات بحقوية هي سلطيك كواد بوية هي وحد أكتهين هرين شروع دي لغو إلالي لحان بارمانك أو أنسحيي هدن وحن ديار قلنهي إن معركتي وح الله الوحي عقبت كن نقضه أما معركتي أباهن إن لوفض ديو هي أدها معركتي كشقية إن داد كتباليسن إيو قودان حقوق الإنسانك إن لحرماري إدي ديار وح الله الوحي بارمانك خصي بارمانك سومالية ديار بغي هاي إن وقعنك قيستو بارمانك وحقوق علية هاي قدية بادن قدية سيقارة أمك عاون بجرة حقوق الإنسانك أو وضع شاقين كالد حيثو وزارة إيو هي هذا حقوق الإنسانك ماركتي داريالك وضعكو شاقد له قابل سن أو وح الله الوحي بارمانك وباهدان سي توس وزارة أي حرير كالد حيثو إسلامك بارمانك سو قارسيو وحلو سميهي إن ماركتي هو لها سأي مهمهين oo dhinaha maareeyay golaha shacabiga guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed inuu diyaar u yahay xuquuqul insaanka in maareeyay la meel mariyo Soomaaliya dad dhabta badan soo maray wiilina ku jiray baad ogtihiin marka anuu waxaan diyaar u nahay in maareeyay wax allaal wixii aqabad ba keenin karo oo xuquuqul insaanka dhaawac ku ah inaan dalka ka tartarno waa arag naga go'an haddu Ilaahay yiraahdo وحاجرة رنتي أباهن حتى عالم كنا يكأنك جيستان لو باهي هاي دروفها ما أنت أمد الصومالي يكون نوش هاي ده للنجرة أو جنسية مركا في رزين الصومالي لكن فكر ذك الله صار ساري الرن لصاح ولاي أو دبيت كي يمد حمبارسن برتلامي رجلا مركا في الصومالي لكن مطور كلا ساري هاي أو أمد كويار هايو ومارتي تي هاد اوغد اوغتيين مركز صومالي ولغي حسوسنا نساء وحي وحد اوغتيين كدي اجري غروغي زوبا حرتيس وحي دكور رغو سامي وحد اوغتيين كمانك كون حال مالا لله تي هاد اوغد دنبايسي ايو مالنك استا استتاقن تهي وحي دار هاد رغو سامي هيران تي هاد اوغد دنبايسي وحد اوغتيين dad maati ah rag iyo haween iyo ilmi iyo waayel marna la abyeelinin arintaas waxyaalaha runtii looga fadhiyay ka mid tahay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed anaga u kala hareynin rag iyo haween aan u kala hareynin
caalamkan aan ugu baahnay in gacan lagu siiyo waxaas ama dalkeena laga tirtiro marka hadii waxyaalahaas aan talaabo aad laga qaadin xuquuqul insaanka lama meel mari maalin kasta bari lagu dilaya Soomaalidu waxay aad u sharaftaa diinteena Islaamka aad ay u sharaftaa masaajidada meelaha Soomaaliya qofka faasiga ah taa Soomaaliya masaajid kuma had gudbi jirin waxaad ogtiin dadka masaajida u socdo soo weysastay ayaa jidka lagu dilaa masaajid dhaxdiis lagu dilaa waxaad ogtihiin in haweenki ma aragtay haweenama loo deynayni Soomaali hadda hadii dhaxdeed isdagaasho haweenka barmageedada la dhihi jiray haweenka iyo waayelka iyo caruurta baa iska dhaafi jiray waxaad ogtihiin bartelmaamada uu yihiin magaalada inay laayaan marka walaalayaal horta arintaas runtii waa barnaamij anaga dhan noogu baahan yahay inaan meel ugu wada soo jeesano waxaan ogahay haweenka Soomaaliyeed ragaba inay isbiirta badan yihiin ilaa xorriyadda la qaadanayo ee hadda dhexdooda ama markii dowladnimada burburtay haweenka Soomaaliyeed waxay noqdeen dadka sabab u noqday qoysaska Soomaaliyeed inay badbaadaan oo ma aragtay yacni haweenka Soomaaliyeed waxaa la ogaaday ragaba inay ku sii karto badan yihiin ama ka lix jeela badan yihiin yacni qoysaska iyo jiritaanka ma aragtay yacni ayaga inay bees u yihiin weliba dad dulqaad badan hal abuur badan yacni ama ganacsi ha ku keeneen nooc kasta ha ku keeneen waxaan ognahay burburkii haddii haweenka jiri lahayn yacni istaagi lahayn yacni Soomaaliya meel xun bay ku dhici lahayd marka taas daraaddeeda waxaan anigu maartay runtii ammaan bilaal u soo jeedinayaa mar kalena ku sii dhiirigelinayaa haweenka Soomaaliyeed door fiican soo qaadateen waxaan idin leenahay dadaalkani sii wada anigu runtii ma gaarsiinin marka la yiraahdo ama ka qaybgalka siyaasadeed ama waxyaalaha qaata Soomaalida ma ogtahay dhaqan soo jireen ay iska leedahay waxaa aad u jecel yihiin rag in ayaga xilka ayaga qaataan aad ay u jecel yihiin idinka naftirkiin xataa waa noo ogoshiin xilalka badan inaanu qaadano sababtoo ah haddii haweenka Soomaaliyeed naga codayn lahaayeen ayagaa naga tir badan anaga xil ma heli lahayn marka xilalka badan idinkaaba noo ogol waa ognahay laakiin anagu inaad banaanka ka ahaataan taladaanada ma aha inaad talada qayb ku yeelitiin haddani waad ogtiin gudoomiye kuxigeenkay koowaad waa gabar ma aragtay Soomaaliyeed waad ogtiin marka taas naftirkeeda waa markii koowaad oo gabar haween gabar Soomaaliyeed heerka soo gaarto marka sidaad ku socotaan arrintiina ma xuma marka walaalayaal waxaan idin leenahay gabdhaheena sharafta badan xuquuqul insaankan maadaama maanta idinka madaxa la idinka dhigay wasiiradeena Khadiije qof karta badan weeye marka waxaan rabnaa anaguna maartay garabkiinan ku taaganahay waxaan rabnaa inaad meel marisaan xuquuqul insaanka maaragtay dadkii maadaama wasiiradi maanta wasiir kasta oo xuquuqul insaan badan waxa loo dhiibay haweenka maxaa looga dhigayaa waxay ogihiin wax dhabta ah ka jira dadka tabaalaysan rabitaankood iyo baahidooda dhabta ogina looga dhigaa markasta haweenka loo sii wasaaraddaas marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa wax allaal waxaad noogu baahantiin diyaar aan idinlanahay idinka oo maaragtay idna ka gabanaynin oo aad u bareeraysiin wixii aad dhaliirsantihiin ama haweenka iyo dadka tabaalaysan ama xuquuqdooda meel looga dhahay haddaad isleedihiin bannaanka noo soo dhigaa garabkiinaan taagannahay waxaan rabnaa isbedelada dareemi karo inuu dalka ka bilaabado dowladan hadda cusub waxaa ka go'an xaqiiqdii dalka ammaankiis in wax laga bedelo bani aadanka horumar ma sameyn karo haddii naftiis walaacsan yahay oo u khoofayo ama lagu dila ama lagu qabta yacni hadduu ku walaacayo horumar ma sameyn karo waxaa anaga naga go'an ilaahay in aan ka baraynayno inuu nagu garab galo in ma aragtay muddadan hadda mandate-ka dowladda hadda taagan dalka Soomaaliya inuu ammaan noqdo oo diyaarad lay dhulka lagu hawada lagu marin oo jididka isku safaro yacni Soomaali u soo noqoto nolosheedii iyo aaminadeed iyo deganaashadeedii in ma aragtay dowladdan waxa diyaar u tahay inay arintaas ku guuleysato waxaa loogu guuleysan karaa haddaan dhammaanteen iska kaashino rag iyo haween aan u kala harin mas'uuliyi shabeeb aan u kala harin shacabiga Soomaaliyeed oo maaragtay kacdoonka hadda bilaabay oo ciidamadaba ka hor maaragtay hortooda socdana runtii mahad bilaal maan soo jeedinaynaa waa wixii la sugaayay waqti badan la sugaayay waa noo bilaabatay taas waxay dhali doontaa waxaa la yiri isticmaar goorma ka baxaa ummad goorma isticmaar ka baxdaa markay fahanto dhabka ay ku jirto
waxaad ogaanaysiin shacabka Soomaaliyeed waxay dareemeen oo ogaadeen yani hadii dawladdi shacab ayagu ma aragtay aan u istaagin sharaftood iyo xuquuqdood iyo maalkood iyo cirdigood hadii ay difaacadoon u dhimanin oo ayaga isdifaacin in maarta id kastona caawiso wax unbayna tari kartaa laakiin xornimadeenni iyo ammaankeenni ma dhammaystiri karto marka shacabka Soomaaliyeed arrintaas fahmay oo maanta kacay go'aankaas qaateen aad iyo aad baan ugu mahadelinaynaa marka walaalyaal kuma fogaanahayo waa noo daxafurin yahay shirkeenni waxaan idin rajaynaynaa wax wanaagsan in idinka soo baxaan waxaan idin ballan qaadaynaa inaan garabkiina taagnaano aad iyo aad ugu mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh